ciidanka amniga Puntland ayaa howlgallo ay ka wadeen magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxa ay ku soo qabqabteen 104 dhalo oo khamri ah iyo qayb kale oo isugu jira maandooriyaha taliyaha booliska Puntland Muxyiddiin Axmed Muuse ahna taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka Puntland oo goobti lagu soo bandhigay maandooriyahan kula hadlay warbaahinta waxa uu mahadcelin soo jeediyay ciidamadii soo qabqabtay khamrigan sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ay abaal marin doonaan ciidankan soo qabtay khamriga aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa ciidanka amniga oo soo qabtay waxa aad aragtaan oo waxaas laga iibinayo caruurtiini guryihiini gurigaaga lagu gadayo arintaas dadkii waxa soo qabtay ammaan bay mudan yihiin in loo duceeyay mudan yihiin waana helayaan xaq Ilaah bay ka helayaan waayo fidmay dadka ka qabteen fasahaad bay dadka ka qabteen arintaas aad iyo aad ayaan ugaga mahadcelinayaa waana abaalmarinana waa ku bixin doonaa haddii ilaahidmo ciidankii soo qabtay ciidankii hayay dhammaan abaalmarin baan ku siinaynaa taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in uusan khamriga magaalada Yaal uusan ku ekayn intan oo keliya balse ay dabageli doonaan soona qaban doonaan meelaha uu yaalo taliyaha ayaana khamrigaasi amar ku bixiyay in la gubo waxaan kale oo ka hadlayaa inayan intaa keliya noqonayn inay magaalada buuxdo in la soo qabto inaad soo sheegtaan cid kasta oo ku lug leh iyo cid kastaoo ka shaqaysana waa la yaqaan waa la soo qabanayo waxaan leeyahay haddana waa gubeynaa iyadoo la gubayo oo la jajabinayo ayaanan tusi doonaa Muxyiddiin Axmed Muuse ayaa fariin u diray dhalinyaro kooxo abaabulan oo ku hubaysan Tuurayo uuna sheegay inay ammaanka khalkhal gelinayaan dhalinyartan ayuuna waxa uu ugu baaqay inay ka waantoobaan hawlaha amni darro ee ay ku jiraan iyo arrinta ciyaalka hadda isdagaalaya oo iyo habeenada aan wada hadhowna qof uu naha oran ciyaalka saxan saxo waa la yaqaan saxan saxo booliisku waa maqlayaan liiskoodii maca sawiradooda waa la hayaa saxan saxo dhammaan waa la soo qabanayaa RF baana loo dirayaa saxan saxo dhammaan hadhow qof walbow hadhow soo ordi saxan saxo cidii kaloo edab darra saxan saxada waxa hadda dagaalka wada saxan saxo weey oo ka hartay koobkii socday horeyna fidmada uu waday haddana iyadaa wada dhammaanna waa haynaa liiskooda sawirkooda dhammaan waa la soo qabanaya nin walba uu hadhow waxa tiraahdaa caruurtaada intaa sii daysid oo ay dadka dhagxiyaan oo meherada baabiiyaan hadhow waxa tiraahdaa wiilkaygu hadday qol iska soo raacay ha oran RF baa loo dirayaa waa maqlaysaan hadda saxan saxo liiska iyo sawiradan aanayn siinay iyo ciddii kale oo wada edab darro iyo amni xumo ciddii la waayo waaridkiisa lagu soo daraya ciddii dhuumata waaridkeeda la keenay beddelka aabihiisii hooyadiisa galay kufsi ninkii gala ama hadda kufsiga dadka loo haysto haddii la waayo isaga aabihii iyo hooyadii labadaba waa la soo xiraay Jaamac Ciise Maxamuud Star TV Garoowe.